بسم الله 4 نوفمبر 2021 anagoo ah odayaasha dhaqanka koonfur galbeed Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho waxaan muddooyinkii ugu dambeeyay aan si dhow ula soconay xaaladda nololeed iyo tan caafimaad ee ku saabsan Sheikh Mukhtar Rowe Cali sidaas darteed waxaan maanta soo saarnay warmurtiyadkan oo soo koobaya amuurahaasi qodobka koowaad waa in si shuruud la'aan ah oo degdeg ah xorriyadiisa loo siiya xuquuqaadkiisa asaasiyadka ah loogu ogolaada Sheikh Mukhtar Rowe Cali oo sanadkii saddexaad si cadaalad darro ah ugu xiran magaalada Muqdisho uuna soo xiray madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday iyo taliyihii hore ee hay'adda sugidda qaranka kadib is-hortaagii ay ku sameeyeen musharaxnimadiisa ee madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya sanadkii 2018 qodobka labaad waa in ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uu si degdeg ah ugu magacaabo guddi heer sare ah oo ka kooban dhammaan dhinacyada ay khusayso arrintani oo ay ku jiraan hay'adaha xuquuqul insaanka si ay ugu kuurgalaan xaaladda nololeed kuwa amni iyo kan caafimaad ee soo wajahay Sheikh Mukhtar Rowe kadib wareysigii uu siiyey idaacadda V O E-da qodobka saddexaad golaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu ugu baaqayaa beesha caalamka gaar ahaan xafiiska qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya hay'adaha madax bannaan ee xuquuqul insaanka iyo danayaasha arrimaha Soomaaliya inay si dhow ula socdaan nolosha iyo badqabka musharax Rowe Cali oo ay dhowaan jir dileen askarka amar qaata taliska naba sugidda kadib markii uu qolkii uu ku afduubnaa ay ku jibiyeen qodobka afaraad golaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu soo dhaweynayaa kiisaska dacwadaha ay qareenada Soomaaliyeed ee dalka Australia u gudbiyeen maxkamadda caalamiga ICJ kuwaas oo ay shacabka Soomaaliyeed ka galeen 4 sano ee lasoo dhaafay hoggaanadii dowladda federaalka iyo kooxdiisa maadaama Soomaaliya aanay ka jirin garsoor madax bannaan oo lagu kalsoonaan karo taas beddelkeedana ay ku milmeen laamaha fulinta ee xukuumadda iyo madaxtooyada ugu dambeyntii si ay Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu dhacdo doorasho hufan oo daahfuran waxaan ugu baaqaynaa ra'iisul wasaaraha xasuusinaynaan in doorashada Koonfur Galbeed ay ka horreyso dib u heshiisiin ku aadan dilalkii iyo gubatfaladii ka dhacay magaalada Baydhabo 2018 si loogu fogaado doorasho mar kale dhiig ku daata oo ka dhacda Koonfur Galbeed Soomaaliya wabillahi tawfiiq gacaliso waa ku salaam salaam rabaa awo lacagti biilki maanta lacagtaaga qiimo badnaa tani intaas sano ku dubaray maanta dad lacag heyn aragaagi dhaafi macquul ma الحمد لله ما عاد سكله يسر الله اذا سوء عن شيء هل حجي وحوى ان لبنا كنت توسي شافتان وكاير ما مرك حوغه يدل قام بار بار حلن كو هيا ما كل ما حاجي اخبار فرحان لهم كو هيا دي ترعنا اخبار فرحان لهم كو هيا يشك تاب هذا ما هو harto raan daa akhbaarta farxadda la kuu sheeg qashub oo ku guuleysa samtay ha waxaan ku guuleystay ina ooyayga soo dhumar dambe ma burinaysaa bacaa ku guuleystay qol ma hanay anaa ku qayb dib dambe ima burinaysan ku dhaxda ka dhagaan ku dhagaan bacaa la xataan kale saadiga haye haye farxadda ii sheeg anagu waxaan ku guuleystay 10 garan oo dahab ah oo hoba oo hoba wallahi shirkadda isgaarsiinta Samtel waxay ku soo kordhisay ku shubo ku guuleyso macaamil ku shubo karko hadalka ama internet Samtel si aad ugu guuleysato 10,000 oo hadiyadood ay ka mid yihiin gawaarida Hyundai cusub, Bajaj lacag iyo hadiyado kale badan.